magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan iskuulka Al-Furqaan, waxaa ka qalanjibiyey arday tiradoodu ay kor u dhaafayso 71 arday. Cabdullaahi Yara ayaa warbixinta warkan Gaalkacyo nooga soo diray. Shahaadaysiinta ardaydan waxaa ka soo qaybgalay maamulka Machadka Faaruq, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin iyo ardayda qalinjibinaysa. Ugu horreyn halkaasi waxaa hadalka jeediyey maamulaha Machadka Faaruq, Sheikh Cilmi Yuusuf Sheikh Axmed. Daraadeed Machadku jaamacad ayuu wuxuu ka yahay taabic lil jaamaca wili khaasna kuli shareecada madrasada Islaamiyeed. Marka baahiyahaas darteed oo loo qabo shareecada barashadeeda iyadoo laga duulayo ayaa Machadkan la aasaasay. Muddadaas uuna furan yahay, runtiina faa'iido weyn ayaa laga gaaray. Dad badan baa ka faa'iidaystay, arday badan baa shareecada ku baratay, arday badanoo hadda waxaa jirta waddanka macalimiinka ah, kuwo badanoo waxaa jira maaragtay muwaasadka tacliimiga ka shaqeeya, qaarkood ay madaaris maamulyaalka yihiin, qaarkood ay macalimiin yihiin. Xataa iyagoo dhiganaya waxaa laga yaabaa ama jirtaba ardayda iyagoo weli dhammayn qaarkood inay iskuulaadka dugsiyada hoose dhexe ay ka yihiin macalimiin ka yihiin. Oo hadda dufcadan aan hadda u fadhino baan siinayna shahaadada oo kuwa ka qalinjabiyey Machadka ah, qaybta sare oo ka qalinjabiyey, iyadoo muxuu ahaa aan weliba jaamacaddii aan dhamaysan ama aan gelinba ayaa la kala boobay. Inta iskool ordayo leh ardaydiina waxaan u baahannahay maaragtay runtii ha u malaynayn isku ammaanayno. Inta maamulada imdiin ardaydiina maaragtay qaybta kuliyada qaybta tarbiyada iyo luqada carabiga ayaan u baahannahay inoo mar hore aan ku kala tagaaday. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Cabdishakuur Xirsi Maxamuud Qurax. Sidaa daraaddeed cilmiga oo dhan baan taageerinaa. Dowlad ahaan waxaan leenahay waxbarashadu lagama maarmo. Ummadu waxay ku horumartaa waxbarasho. Ummadii dhaqaale ma hesho haddaanay wax aqoonin. Ummadii dhaqaale ma helayso haddaan dadkeedu wax u baranin. Ummadii dhaqaale ma shaqaysan karayso waxna ma qabsanayso haddaan waxbarasho jirin. Meelaan aqooni ka jirinin waa meel baaba ah. Ilaa haddii hadda waqadaas wax sameeye la waayo. qof kasta muslim wax kuma sawaajib inuu barto waxa loo sameeyay haddii la waayay. Sidaa daraaddeed waxbarashadu waa aasaaska muhiimka ah oo aanu leenahay dhalinyarada waaweynka, dadka waaweyn iyo dadka yaryar. Qof waliba meeshu kala qabsan kara waxbarashada ha ka qabsado, waxna ha la barto. Wax joogsadana maahan, wax dhammaadana maahan, wax meel kusoo dhaafta dhammaadana male. Wakulla furuqa dii cilmin caliim, mid kastoo cilmi badan baa ka cilmi badan. Haddaad warqad samaysay, mid baa samaynaya warqada laftigeeda wixii waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay injineer Cumar Xasan, injineer Cumar Dheere. marka waxaan muxuu ahaa aada ugu soo dhaweeyaynaa ardada hadda Machadka ka qalinjabisay, laakiin waxaan leenahay aasaaskii baa joogtaane. waxa weeyaan ma aynaan dhammayn, waxaan isku talagelinina waxa weeyaan meel hadda waxbarashadii baa idii iftiintay, waxaan rabaa inaan waxbarashadii halkii ka sii wataan. marka ardada intaasaan leenahay runtii waa soo dhaweeyaynaa. ganacsi kaliya maaha, waaxna waa hayo. adeebahan waxaan malaynayaa arday badan baa waxaan u diraa waxbarashada u diraa. mid ka mid ah ardayda qalinjabisay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. dadka marka u sheegaysid marka oo cilmiga la gaarsiinayo ee dadku soo dhaweynayaan oo maaragtay cabitaan lagu siinmayo oo shaah lagu shubmay, dadku soo dhaweeya waa laga horimaaday. nabi sa salam waa laga hor yimid, waa la dhibay, markujinta qof walba marka daaciya hadda saa noqdana oo waxbaa sheegaya dadka aqlabu sheegaya yaraada waa laga hor imaanaya. marka naftayda iyo saaxiibadayda waxaan kula dardaarmayaa kow cilmigii qabaaya baan ka bilaabnay oo waxbaa noo iftiimay camalkii in laynaga helo intaan naqaana inaan dadka gaarsiino gaarsiinta aan dadka gaarsiinaynaga waa layna dhili doonaay inaan ku sabarno. gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika Sheikh Aadam Maxamed Cigal ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. insha allah mustaqbalka waxaan jecelnahay Machadka inuu yeesho meel munaasiba, meesha uu joogo imaankaasi munaasibsan inuu yeesho si arday badan uu aqbalo iskuulada kumaamulka ardayyanayso inuu ka mid noqdo ayaynu danaynayna insha allahu tacaala. marka laga qayb qaata masaladaasi arrintaas waxaan dhihinaa waalidka haddii ardayda maanta iskuulo kale la geeyo qaybtood qoys walba Gaalkacyo ku yaal waa inuu qof ama labo shareecada baranaysa inay jirto weeyo Machadkan la keeno si qoyska isugu dhiira timaado hal iskuul keliyaysan wada aado, mid diintii barta oo diinta mutakhasus ka imid dhinacii kala baranaya, laana culuntooda la wada baahanya saad maaragtay ogtihiin caafimaadka lagama maarmo, jidheedla lagama maarmo, dhaqaalaha lagama maarmo, waxbarashada lagama maarmo. intaasi kadib waxaa lagu dagalay shahaadaysiinta ardaydan ka qalinjabisay Machadka Faaruq ee gaaraysa 17-ka 23 ka mid ah ka qalinjabiyay dugsiga sare, 48 kalena qaybaha kale ee Machadka. Cabdullaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.